waxaan rabaa inuu u hambalyaayo maxaad celin gaar ahna u diro World Bank HOA Drive Project oo nagala jooga Cabdixasiis iyo Arso oo hirgeliyeen in la qoro siyaasadda tayada qaranka, suurtagalna ka dhigeen in aan wadatashi la sameyno dowlad goboleyada qaarkood oo hore loo soo sheegay maantana ay joogto gabagabadii. Marka waxaa la waa mahadsan tihiin, waxaan rabaa wax yar inaan taabto wax loo yaqaano National Quality Policy-ga. Kaabayaasha tayada qaranka waa nidaam ama siyaasad ku dhisan sharci, kaas oo ay ka midaysan yihiin hay-adaha dowliga ah iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay si loo horumariyo tayada adeegyada iyo badeecadaha, sidoo kaletoona la ilaaliyo badqabka caafimaadka bulshada iyo dhowrisa deegaankeena. Dalkeenu wuxuu helayaa nidaam adag oo leh dhammaan qaybaha lagama maarmaanka ah oo ay ku jiraan halbeegyada, cabirada, shahaadooyinka la aqoonsan yahay, hubitaanka waafaqsanaanta, gaar ahaan tijaabinta adeegyada kormeerka iyo dabagalka suuqyada. Siyaasaddu waxa ay kor u qaadaysaa horumarka warshadaha, dhiirrigelinta tartanka ganacsiga iyo halabuurka. Horumarinta siyaasadda tayada qaranka waa aalad awood badan oo dib u habeyn ku samayn doonta nidaamka ganacsiga ee dalka ah. Siyaasaddan waxa ay iswaafajin doontaa nidaamka u degsan tayadhowrka iyo jaangooynta caalamiga iyo kuwa qarankaba. Xoojinta siyaasadda waxa ay abuuri doontaa fursado badan oo sare u qaadi doona dhoofka Soomaaliya insha allah. Hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed waxay dejin doontaa nidaamyo iyo habraacyo lagu horumarinayo wax soo saarka dalka ah. Waxaan xaqiijin doonaa in la gaaro yoolayaasha iyo ujeedooyinka siyaasadda tayada qaranka. Sidaan ognahay, kaabayaasha tayada qaranka sanadihii la soo dhaafay horumar badan baan sameynaynay, maalinba meel baan kasoo dhaqaaqaynay. Marka maanta milestone-kan aan gaarsannahay guul weyn hay-ad u tahay. Taasna waxaa hormuud u ahayd wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga oo nagala jooga guddoomiyaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay kaalin weyn ka qaataan in aan iswaafajino nidaamka tayada ee hay-adda u degsan iyo ganacsiga. Sidoo kalena waxaa noo suurto gashay inaan gaarno isku furnaashada dhaqaalaha dalka ah. Waxaan rabaa inaan gudub galo qodobka ajendaheena labaad oo shirka maanta ku saabsan yahay, kaasoo ah hirgelinta astaanta tayada qaranka sida ku cad sharciga nambar 27 qodobkeeda 35-aad. Waxay sheegaysaa hay-addu inay yeelan doonto astaan u gaar ah, taasoo loo yaqaano astaanta tayada. Waxaan isticmaali doono ganacsatada wax soo saara, kuwa wax soo dhoofiya iyo kuwa wax dhoofsadaba. Marka hay-addana waxay abaal marin doontaa ganacsatayaasha.